asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wa, wa barakaatu farxad iyo -e caafimaad taama ayaan idiin rajeynayaa ololaha sharafta badan haweeneydan oo dhinaca facebook ainagala soo xidhiidhay ayaa waxa ay tirhi nin ayaa toban sano xidhiidh jacayl -e aan la leeyahay ninkaas markan la joogo ee aanu wada fadhino go-aan ma qaadan ka karo hadalna kama keeni adayin, karo xidhiidhkan dheeraaday oo ma odhan karo muddo toban sana ayaynu wada soconnay hawshan aynu soo gabagabayn o aynu isguursanno oo hadalkaba ma tahli karo oo ma awoodi karo laakiin markaaan ka, ka imaada isaga ayaan aad iskugu qoomameeyaa oona aad uga ciilkaan biyoodaa waqhtiga intaa leeg iyo ninkan weli imadadaalinaya e imaaweelinaya ee aan guur iyo nolol iyo mustaqbal midna aan weli soo bandhigaynin ee kula barito iyo maalmaha soo socda ayaynu isguursanaynaa arrinta kale ee dhabajabka igu ah qalad baa iga dhacay oo ninkan waxaanu samayna bay tiri gogol xaaraana ayaan la sameeyey arrinta saddexaad ay haysataa waxa weeyaan bay tidri nin kale oo aan shukaansan karaa haba yaraantee ma jirto oo raggii kale oo dhan hoorh baa la ii mariyey oo dhinacooda eegi maayo ninkanna go-aan kamaqaada kama qaadan karayo isaguna sidaasi lamida sida uu ii sheegay naa kale kuma xidhna mana qabo tobankaa sano aniga ayuunbuu i daba socday gogashaas iyo galmada xaaraantaana mar kasta waxa uu yidhaahdaa waynu ka qoomamaynaynaa dubbaanaynu u saxaynaa waanaynu isguursanaynaa buu yidhaahdaa siduu ii sheegay isaguna naa kale ma shukaansado lama socdo mala doonayo qofaan aniga ahayn inu guursado arrinta noocaasa ayaa aad ii dhibtay oo aan talo uga baahanahay bay tiri arrimaha qoyska ninka oo dadka qoyska la talinaya ayaan arkay ee talo haddaad igu biirin kartaan aad baan u jeclaan lahaa waanan idinka mahadnaqayaa aad bay u mahadsan tahay xaaladda noocan oo kale ahi waa xaalad faashil ah dhinac kasta waa xaalad ka fashilantay oo aada u fool xun oo cid kasta oo dhawaaqan maqashaaba ay diidayso oo ay ka digigaxanayso oo jidku u la kurbanayo oo ay ka jiridhicoonayso waa xaalad foolxumooyin fara badan isku darsatay foolxumooyin fara badan ayay xaaladan isku darsatay haddiise tala bixinta intay nagala gudboon aynu ka siino haweenaydan sida ugu dhaqsaha badan ayaa loo baahan yahay xidhiidhkan inad soo gabagabaysaan oo soo afjartaan arrinta kale aad sheegtay in gogol iyo galmo xaaraan aad samayseen taa culimada ayaad weydiinaysaa cawaaqib xumada ka dhalanaysa xukunka sharciya aad maraysaan iyo talada ay culimmadu ini siinayaan iyada masaladaas waa masalo culimada khusaysa oo qaabkaasaad ugu faah-faahin doontaa oo iyaga ayaa kaaga jawaabi doona laakiin innaku waxaynu ka hadlaynaa un xidhiidhka dheeraaday iyo ninka qorshahiisa aanu markas markaad u tagto aana aadna waxba ka odhanaynin isagana aanay e dhib iyo shiidaad ku hayn marka arrinta koobaad ee innaka talabixinteennu ay e noqonaysaa waxa weeyaan xidhiidhkan inay soo gabagabaysaan sida ugu dhaqsaha badan kani xidhiidh maaha eewaa xidhiidh lafjaba laf waa xidhiidh dhabarjaba waa xidhiidh dhisaastar ah oo musiibaa toban sano oo waqhtiga intaa leegi lumay sida ugu dhaqsaha badan wayna usoo gabagabaysaa arrinta kale ee aad leedahay marka aan u tago lama hadli karo xidhiidhkan dheeraaday uma soo bandhigi karo uma odhan karo guurkii aynu isguursanaynay me waa arrin ducufnimo iyo daciifnimo kugu noqonaysa haddii dee mentaalitigaagu iyo caqligaagu u saxan yahay oo qof dee maskax ahaanu miir qabto aad tahay waxaa kale oo arrintani ay yeelanaysaa haddii aad sidan kusii socotaan dad xumaanta uun dee walaaqanaya iyo nin iyo naag iska xumaaday oo xumaantaa sameeya oo kala bogta oo nolol iyo mustaqbal aan doonayn bay noqonaysaa xaaladiin haddii sidan aad kusii socotaan markaa qalad weyn baad ku dhacday dembidhaafaad u baahan tahay soo noqoshayo inad ilaahay u soo noqotaaad u baahan tahay masalada ina culimada weydiisa aad u baahan tahay xidhiidhkan ina iska soo afjarta ayaad u baahan tahay karti inaad isku yeesha ayaad u baahan tahay inaad go'aan qaadashaaad leedahay haddii maskaxaadu ay caadi tahay sidoo kale waxa lagaga baahan yahay inad culimmada aadu sheegto xaaladan ma waxbaa bedelan ma waxkalaa jira oo culimada iyaguna cilaajka iyo xaaladaha ku shaqale inaad u soo bandhigto intaas